madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa saaka uu aan baxay magaalada damam ee dalka suuudiga halkaas oo uu ka furmi doono shirka 29aad ee madaxda wadamada ku midaysan ururka jaamacadda carabta shirkan waxaa diirada lagu saarayaa qadiyada falastiin dagaalada ka dhanka argagixisada iyo xisadaha ka taagan dalka suuriya yemen iyo liibiya iyada oo madaxda carabtu ay si qoto dheer uga doodi doonaan xal u helidda dhibaatooyinka ka jira dalalka xubnaha ka ururka jaamacadda carabta madaxweyne farmaajo waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirka isagoona madaxda kale ee wadamada carabta la wadaagi doona xaaladaha siyaasadeed iyo ammaanka iyo horumarka ka jira ka socda dalka hore waxa ugu sugnaa dalka sacuudiga wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane axmed ciise cawod oo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha sidoo kale qayb ka ahaa shirka wasiirada arrimaha dibadda jaamacadda carabta oo khamiistii lasoo dhaafay ka furmay magaalada riyaad ee dalka sacuudiga laguna qorsheynayo ciwaanka shirka ee madaxda madaxweyneyaasha ururka jaamacadda carabta madaxweyne farmaajo ayaa inta uu shirkani socdo waxa uu shir doocoodyo la yeelan doonaa madaxda qaar ee ka qaybgalaya iyadoona uu ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iskaashiga iyo danaha guud ee kala dhexeeya wadamada xubnaha ka ururka jaamacadda carabta axmed yaasiin maxamuud telefishanka star magaalada muqdisho